kusoo dhawaada warka habeennimo caalan sida midiga fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarku beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo khamiis soo galay qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo naqdiya hadal maanta kasoo yeeray guuleed isla markaasina sidoo kale aad u garbaashay ra-iisul wasaare Roble xildhibaan mahad salaad waxa uu yiri Roble maalin dhaweyd wuxuu warbaahinta u sheegay musharaxiinta waxaa leeyahay hawalwalina aniga ayaa meesha idin jooga cid idin dhacaysaahi ma jirto maanta mahad guuleedna caruurtii dugsiyada hoose iyo dhexe wuxuu maanta u sheegay in ay qabanayaan doorasho wareega koowaad farmaajo ku soo baxayo sida doorashadii Koonfur Galbeed galmudugii Hirshabeelle hadalka Roble waxaa ka muuqda in doorashada soo socota xoog iyo boob lagu qaadan doono Mahdi Guuleedna wuxuu sheegay in doorashada soo socota uu farmaajo ku shuban doono haddaba waa loo joogaa haddii Roble iyo Mahdi Guuleed ay farmaajo dadka xoog ku dulsaari karaan taas ayaa hanjabaad u muuqatay isla markaasina dhagta dhiigga ayuu u daray isla Mahdi ayaan ku jirnaahay maanta khudbad dad badan la yaabeen isla markaasina shaki gelisa ayuu jeediyay Mahdi Guuleed doorashada 2022-ka waxay la mid noqon doontaa kuwii Hirshabeelle galmudug iyo Koonfur Galbeed taas oo macnaheeda tahay inuu farmaajo ku shuban doono ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in doorashada soo socoto ee la filayo inay qabsoonto horraanta sanadka 2022-ka ay kooxdiisa ku soo bixi doonaan wareegga koowaad iyadoo uusan jirin wax madmadow ahi mar uu arday ugu qudbeynayay tiyaatarka qaranka Mahdi Guuleed wuxuu tusaale u soo qaatay doorashooyinkii ka qabsoomay maamul goboleedyada la sheego inay taabacsan yihiin dowladda dhexe ee galmudug iyo Hirshabeelle ee dowladda maqoonsatay wuxuuna aaminsan yahay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee dalka khudbad uu arday laga soo aruuriyay iskuulada Muqdisho ugu jeediyay tiyaatarka qaranka waxaa ka mid ahaa in wixii ka dhacay saddex maamul goboleed ay filayaan inay dhacaan mar kale si horey loogu sii wado geedi socodka dalka sida uu hadalka u dhigay taas oo uu la jeedo galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinkugu filan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen tartan baa dhacay la isma lahayn sida ay wax u dhaceen ayay wax u dhacayaan isbeddel baa dhacay madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen wareegii koowaad ayuu aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxaa ogeyn galmudug qoorqoor wareegii koowaad ayuu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxaan ogeyn Hirshabeelle Cali Guudlaabe wareegii koowaad ayuu ku soo baxay markaan waxaa xilligii wareega koowaad 2020-ka yaan loo dayma la'aanin ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar oo arday laga soo aruuriyay iskuulada Muqdisho ugu qudbeynaya tiyaatarka qaranka hamigeenu waa inaan wareega koowaad oo aan madmadow lahayn aan horey ugu sii wadnaa horey u socodka dalkan oo u baahan yahay ayuu sii raaciyay isla markaasina macnaheedu tahay in madaxweyne farmaajo oo wareega koowaadba ku guuleysto si kastaba hadalka Mahdi Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay baqaadaceen guddiyada doorashada oo ay dowladda magacowday waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan Muqdisho isla markaasina ay ka arrinsadaan sidii ay yeeli lahaayeen si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa bannaanka soo dhigay sir aad u xoogan isla markaasina ah in madaxweyne farmaajo uu doonayo sidii Hirshabeelle galmudugii Koonfur Galbeed in uu ku shubto doorashada dalka ka dhacayso dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkii Itoobiya kula safatay xukuumadda Abiy Axmed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay xukuumadda uu hoggaamiyo Abiy Axmed kula safan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega iyo xisbiga hoggaamiya ee TPLF qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalkaasi Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Itoobiya waxayna ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gabagabeeyo dagaalka gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo baxay Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hoggaamiyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuurka ahi iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya ayuu intaasi ku daray qoraalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dal daris ahaan ay diyaar u tahay inay taageeradeedu ku biiriso soo gabagabeynta xaaladda amniga ee Itoobiya isla markaasina ay ku celinayso baaqida gobolka ee ku aadan in si degdeg ahi hab nabadeed loogu xaliyo dagaalka Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabtaa in hadda in ka badan sidii hore uu gobolkeena u baahan yahay inuu ku tabaruciisa isugu geeyo wadajirka laga leeyahay ujeeddada guud ee nabadda iyo amniga si kor loogu qaado fursadaha dalkeena ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya
حق حساسية قرشها فادي ياسين إيا فرماجو إمن كلا أغادي مقالة براوي أو لغو سيداد قرين يو عيد مدي نقون لها إرقادة حلبانة دا فرماجو إسلام مركاسين إلالين لها لوكون إيا شن بقولو إرقي أو دورن دونشان إلا باتن حلبان إيكا صوب بحي دونو دقمد براوي مالمي إلا صور دافي وحاد دقمد براوي لغو سيداد قرين يي عيد مال لغو شيغي إن أي إلالين دونان دورشاد حلبانة دا لغو صدورن دونو ديگان كبراوي degmada Baraawe ayaa loo qoondeeyay in la geeyo 25 kursi oo lagu soo dooran doono xilibanada si xilibanada loo soo doorto waxaa loo baahan yahay in la helo erga gaaraysa 2500 oo qofood halkaasina waxa uu baahan yahay in lagu wardiyo sida calaamada media ku heshay xogta farmaajo ayaa qorsheynaya in ciidanka la geeyin doono halkaas loo isticmaalo erga ahaan kuwaas oo koox koox ahaan ugu codeyn doona xilibanada gacan ku rimiska ah ee uu rabo madaxweyne farmaajo inuu soo saarto qorshahani ayaa si qarsoon loo waday in muddo ah iyadoo uu farsamadaani uu hoggaanka u hayo Fahad Yasin Haaji Daahir iyo xulufada uu ku shaqeysto waxaa la yaab leh in qolooyinka isku sheegaya mucaaradka aysan wax war ah u haynin qorshaha dushooda lagu sameynayo isla markaasina farmaajo waxa uu doonayaa magaalo kasta xilibanada ka soo baxaya in ay ayaga lahaadaan haddii doorashada qaranka la isugu yimaadana uu waaga ku baryo musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan mar haddii arkaan 200 oo cod in loogu shubayo madaxweyne farmaajo taas ayay xaqiiqsan doonaan in madaxweyne farmaajo xilibanada doorashada codayn doono oo asiga gacantiisa ku soo saarto si kastaba ha ahaatee wali war uma hayaan mucaaradka ugu sarreeya dalka oo iminka khilaafka ugu xoogganay abid uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka gudiga dhinaca kale ra'iisul wasaari hore Soomaaliya oo goor dhaweyd u geeriyooday magaalada Hargeysa waxa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra'iisul wasaari hore Soomaaliya Umar Carte Qaalib oo sidoo kale mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Umar Carte Qaalib ayaa bilihii u dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkaas oo dhawaan ugu safray wiilkiisii Maxamed Umar Carte oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka balse iska casilay si uu aabihiis u aado Umar ayaa Allah u naxariistay waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay burburkii kadib gaar ahaan dawladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed geerida Umar Qaalib ayaa sidoo kale waxa war ka soo saartay dawladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka tacsiideysay in markaana ku sifeysay inuu ahaa oday guurti ah oo uu door muuqda kaga jiray sooyaalka dalka Soomaaliya Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo ku hadlaya afka xukuumadda ayaa sheegay in marxuumka uu tabac badan gashay dalka isagoona xusay in uu si wadaniyad iyo daacadnimo leh ugu adeegay ummadda Soomaaliyeed waxaan tacsi u dirayaa qoyska qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Umar Carte Qaalib wuxuuna ahaa oday guurti ah oo door muuqda kaga jira sooyaalka dalkeena wuxuuna soo noqday ra'iisul wasaarihii sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar marxuumka tacab badan ayuu gashay dalkiisa wuxuuna ka qayb qaatay dib u heshiisiintii dalka si wadaniyad iyo daacadnimo leh ayuuna shacabka Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey waxaa alle ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabi ayuu yiri dhinaca kale ganacsatada jaadka ee ku sugan Kenya oo fariin u dirtay madaxweyne farmaajo ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u dirtay madaxweynaha farmaajo iyagoona ka codsanayay nolol xumo soo wajahday waxayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya dalada ay ku mideysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya Kenya oo ku jiraan hablo Soomaali ah ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyay qaadkii ay Soomaali keeni jireen Xaawa Cabdi Jaamac oo la hadashay cadda BBC-da laantii afka Soomaaliga ah ayay sheegtay inay ka cabanayaan joojinta qaadka ay keeni jireen Soomaaliya halka la fasaxay jaadka laga keeno dalka Itoobiya haweeneydan waxay sheegtay inay saameyn ballaaran ku yeelatay islamarkaasina ay nolosheeda ku tiirsaneed ka ganacsiga jaadka balse tahay in markii ay dowladda Soomaaliya xayiraadda saaratay jaadka ka imaada Kenya ay culeysyo nolosheeda soo food saartay markii hore jaadka waxaa loo joojiyay sababo la xiriira caabuqa 19 balse markii dambe gabi ahaanba waa la joojiyay inaan jaad geyno Soomaaliya taasina waa dhibaato waayo waa shaqada kaliya aan naqaano ayay BBC-da u sheegtay Xaawa Cabdi waxay ugu baaqday madaxweyne farmaajo in loo fasaxo jaadka ay u iib geyn jirtay Soomaaliya ama gabi ahaanba jaadka laga xanibo in loo iib geeyo Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxay xanibtay jaadkii laga keeni jiray Kenya waana arrimo labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyad ahi sida la fahamsan yahay